kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka habeennimo ee jarnalka dooya dheer media. Waa habeennimo isniin ay soo galayso taariikhdu waa 23/8/2020. Qodobada aad wararkeenna habeennimo ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo go'aan degdega ka qaadatay shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho oo dhammaan maamul goboleedyadu ay marti ku yihiin. Itoobiya oo shaacisay qorshe ku aadan dekadaha Soomaaliya oo ay damacsan tahay in ay qayb ka noqoto. Xisbi siyaasadeed ka dhisan Puntland oo talo u jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dagaalo dhimasho badan sababay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin dheeraada oo arrintaasi la xidhiidha. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaariyo qoorqoor oo magacaabis degdega sameeyey iyo wasiir faqri oo arrintaasi ka hadlaya. Xoogihii u dambeeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee la doonayo in Soomaaliya ay yeelato oo madaxweyne Farmaajo looga fadhiya sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ugu dhawaaqo. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnalka dooya dheer media. Daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa go'aan degdega waxa ay ka qaateen shirka la filayo in uu dhowaan ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Shirkan caadi ahayn oo golaha wasiirada Puntland ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe ayaa lagu go'aamiyey in Puntland ay ka qayb gasho shir afraad ah oo lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho, kaasi oo ay wadaan ololihiisa qayb ka mid ah beesha caalamka, gaar ahaana Maraykanka, xafiiska qaramada midoobe ee Soomaaliya iyo midowga Yurub. Kulan degdega oo golaha wasiirada loogu yeedhay in ay kasoo qayb galaan kana dhacay magaalada Garowe ayaa saxaafadda loogu sheegay arrimaha lagu gaaray oo looga hadlay wax ka duwan wixii loo sheegay wasiirada, iyadoo kulanka uu ahaa tashi iyo go'aanka ay ka qaadanayaan shirka Muqdisho la filayo inuu ka qabsoomo ee la doonayo inuu dhexmaro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka. Golaha wasiirada ayaa waxa ay isla garteen ka qaybgalka shirkaasi iyada oo ay isla ogolaadeen ajendahooda shirkaasi ay isla meel dhigeen. Beesha caalamka ayaa culays dhinacyo kala duwana ku saaraysa Puntland iyo Jubbaland inay kasoo qayb galaan shirkaasi, waxaana sidoo kale la filayaa in Jubbaland ay shirkaasi iyadana kasoo qayb noqoto. Shirkani ayaa waxaa qayb ka qaadashadiisa ay soo shaabaxday kadib markii baaqyadii kala duwana ee beesha caalamku ay u jeedinayeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay shirkii dhusamo reer saddexe, ayaa waxaa iyagana lagu qasbay in shirka kale oo magaalada Muqdisho ka qabsoomaya inay kasoo qayb galaan. Jubbaland ayaa waxaa cabsi laga qabaa in madaxweynaha maamulkaasi ay dowladdu xidho, iyada oo ay dowladda iyo madaxweynahaasi aysan isku fiicnayn in badan ay dowladdu jaanis iyo Kuweyt ay ku qabato ninkaasi. Maraykanka ayaa horey waxa ay uga digeen dhinacyadii diiday shirki dhusamo reer saddex inuusan waxba u qaban karin haddii ay ka haraan miiska lagu go'aaminayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Dhega kale, Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay damacsan tahay inay qayb ka noqoto nidaamka degdega ee dalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay sare u qaadayso tirada degdegaha ay isticmaasho ee Soomaaliya iyo kuwa kale oo ku yaalla dalalka deriska la ah, maadaama oo aysan iyadu badlahayn. Maareeyaha degdegaha ee dowladda Itoobiya Mukanan Abraha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya oo hadda heshiis ku aadan isticmaalka degdegaha kula jirta wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan in ay qorsheynayso inay isticmaasho dekedo cusub maadaama oo ay kuwani ku filan waayeen. Maadaama oo dalkeennu u yahay dal aad u ballaaran, muhiim ah in la adeegsado dekedo badan oo wax lagala soo dego, waxaana la darsaynaa dhinacyada ugu habboona ee laga hirgelin karo degedahaasi, tusaale ahaan dhinaca galbeed ee koonfurta ee ku habboon, sidoo kalena bartamaha dalka iyo bariga ee ku habboon. Marka aynu sida aynu isleenahay aynu wax kala soo degi karo sida Soomaaliya oo kale, waxaa ku yaalla dekedo badan oo ku habboon inaynu isticmaalo, ayuu sheegay. Mukanan Abraha oo hadal kiisasi wata ayaa sheegay in dekedaha ay hadda qorsheynayaan inay badiyaan isticmaalkooda ay ka mid yihiin Jabuuti, Suudaan, Soomaaliland, Kenya iyo Eritrea. Ilaa iyo hadda dekedaha aanu heshiiska la saxiixanay waxaa ka mid ah Jabuuti, Suudaan, Soomaaliland, Kenya, Eritrea ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen isaga oo shir daraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Mukanan Abraha ayaa sidoo kale xusay inay lahaayeen tartanka dekedaha ayna door ay
waxayna doorbidayaan inay isticmaalaan dekeda badan si ay u helaan qiimo jaban. Hadalka ka soo yeeray Abraha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Itoobiya ay horay u kala saxiixdeen heshiis dhigaya in Itoobiya ay maal gashato afar dekedood oo ku yaalla Soomaaliya, inkasta oo aan si rasmi ah loo cayimin kuwa ay yihiin dekedahaasi. Degdegale xisbi siyaasadeed ka jira Puntland ayaa baaqdegdega waxa ay u direen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guddoomiyaha xisbiga hayaan ee heer federaal ahna musharrac u taagan doorashada madaxtinimada Soomaaliya Cabdixabiib ee Yaasiin Warsame oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa soo bandhigay mowqifka xisbiga hayaan uu ka qabo shirka dhusamareeb saddexa. Guddoomiyaha Cabdixabiib ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku faahfaahiyay warsa xaafadeed ee qodobaysana oo kasoo baxay xisbiga hayaan, kaasi oo ku saabsan mowqifka xisbiga ee shirka dhusamareeb saddex iyo heshiiska ay ku gaadheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira dalka oo uu sheegay inay si weyn ka xisbi ahaan u taageersan yihiin. Warsa xaafadeedka xisbiga hayaan ayaa lagu cadeeyey in hannaanka doorashada Soomaaliya aynan cid gaara go'aamin karin, iyada oo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Somaliland iyo saamilayda siyaasadda ee dalka. Sidoo kale xisbiga ayaa madaxweyne Farmaajo u soo jeediyey in uu si dhaqso ah u magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub isla markaasina la qabto shir weyne loo dhan yahay oo laga qayb geliyo dhammaan dowlad goboleedyada ka jira dalka saamilayda siyaasadda si heshiis midaysan looga gaadho hannaanka doorashada sanadka 2020 ilaa 2021. Dhanka kale, dagaal dhimasho badan sababay ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho caasimada dalka. Ugu yaraan 3 askari ayaa ku dhintay, halka 8 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii iska hor imaada degmada Hoodan ee gobolka Banaadir uu ku dhexmaray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii uu isfaham waa uu soo kala dhexgalay ciidamada militariga iyo kuwa booliisa oo ku sugnaa agagaarka isbitaalka Digfeere ee magaalada caasimada dalka ee Muqdisho. Ciidanka militariga ayaa lagu soo warramayaa in ay la socdeen gaari nooca dagaalka ah, waxa uu isku dhacay yimid kadib markii booliska ku sugnaa barka daroola oo ku taala halkaasi ay isku dayeen inay sortaayaan ciidamadaasi. Kadib sidaasi ayay ku bilaabatay israsaas ay dhexmartay labada dhina. 3 askari ee iska hor imaadka ku geeriyootay ayaa lagu soo warramayaa in ay yihiin labada dhinac ee dirilay, halka 8 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen oo isugu jira shacab iyo askarti isleynaysay. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama aysan soo bixin maamulka degmada Hoodan iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga, waxaana haatani xaaladdu ay tahay mid degan. Inta badan waxaa xaafadaha magaalada Muqdisho ka dhacay iska hor imaad iyo dhexmara ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana khasaaraha ugu badani uu soo gaadhaa dadka rayidka ee ku sugan magaalada Muqdisho ama goobaha iska hor imaadyadu ka dhacaan. Degdegale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa isaguna sameeyey magacaabis degdega, waxaana arrimahaasi ka hadlay wasiirka amniga ee maamulkaasi Axmed Macalin Fiqiye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa gelinkii dambe ee maanta magacaabay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee maamulka Galmudug. Wareegtaga soo baxday xafiiska madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa xilka guddoomiyaha maxkamadda sare loogu magacaabay inuu noqdo Cabdullaahi Maxamuud Gacalle. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in guddoomiye Cabdullaahi Gacalle lagu dhaariyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu 45 sano ee lasoo dhaafay uu ka mid ahaa xubnaha garsoorka dalka, sida uu sheegay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaa Galabta madaxweynaha Galmudug u magacaabay isla markaana lagu dhaariyey madaxtooyada Galmudug guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdullaahi Maxamuud Gacalle oo 45 sano ee lasoo dhaafay garsoorka dalka ka mid ahaa. Galmudug waxa uu bixisamay tiirkii 3aad ee hay-adaha dowladnimada oo baahi weyn loo qabay, ayuu sheegay Axmed Macalin Fiqi. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa go'aan degdega waxa ay ka qaateen shirka la filaya in uu dhowaan ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Shiraan caadi ahayn oo golo wasiirada Puntland ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe ayaa lagu go'aamiyey in Puntland ay ka qayb gasho shir afraad ah oo lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho, kaasi oo
ay wadaan ololihiisa qayb ka mid ah beesha caalamka gaar ahaanna Mareykanka xafiiska qaramada midoobe ee Soomaaliya iyo midowga Yurub kulan degdeg ah oo golaha wasiirada loogu yeeray in ay ka soo qayb galaan kana dhacay magaalada Garoow ayaa saxaafadda loogu sheegay arrimaha lagu gaaray oo looga hadlay wax ka duwan wixii loo sheegay wasiirada iyadoo kulanka uu ahaa tashi iyo go'aanka ay ka qaadanayaan shirka Muqdisho la filayo in uu ka qabsamo ee la doonayo inuu dhexmaro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka golaha wasiirada ayaa waxa ay isla gartaan ka qayb galka shirkaasi iyada oo ay isla ogolaadeen ajendahooda shirkaasi ay isla meel dhigeen beesha caalamka ayaa culays dhinacyo kala duwana ku saaraysa Puntland iyo Jubbaland inay ka soo qayb galaan shirkaasi waxaana sidoo kale la filayaa in Jubbaland ay shirkaasi iyadana ka soo qayb noqoto shirkani ayaa waxaa qayb ka qaadashadiisa ay soo shaabaxday kadib markii baaqyadii kala duwana ee beesha caalamku ay u jeedinayeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay shirki dhusamareed saddexe ayaa waxaa iyagana lagu qasbay in shirka kale oo magaalada Muqdisho ka qabsamaya inay ka soo qayb galaan Jubbaland ayaa waxaa cabsi laga qabaa in madaxweynaha maamulkaasi ay dowladdu xidho iyada oo ay dowladda iyo madaxweynahaasi aysan isku fiicnayn in badan ay dowladdu jaanis iyo kuweyday ay ku qabato ninkaasi Mareykanka ayaa horay waxa ay uga digeen dhinacyadii diiday shirki dhusamareed saddex inuusan waxba u qaban karin haddii ay ka haraan miiska lagu go'aaminayo masiirka ummadda Soomaaliyeed dhiga kale Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay damacsan tahay inay qayb ka noqoto nidaamka degdega ah ee dalka Soomaaliya dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay sare u qaadayso tirada degdegaha ay isticmaasho ee Soomaaliya iyo kuwa kale oo ku yaala dalalka deriska la'aa maadaama oo aysan iyadu badlahayn maareeyaha degdegaha ee dowladda Itoobiya Mukanan Abraha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya oo hadda heshiis ku aadan isticmaalka degdegaha kula jirta wadamada Soomaaliya Jabuuti iyo Suudaan in ay qorsheynayso inay isticmaasho dekedo cusub maadaama oo ay kuwani ku filan waayeen maadaama oo dalkeennu u yahay dal aad u ballaaran muhiim ah in la adeegsado dekedo badan oo wax lagala soo dego waxaana la darsaynaa dhinacyada ugu habboon ee laga hirgelin karo degedahaasi tusaale ahaan dhinaca galbeed ee koonfurta ee ku habboon sidoo kalena bartamaha dalka iyo bariga ee ku habboon marka aynu sida aynu isleecnahay aynu wax kala soo degi karo sida soomaaliya oo kale waxaa ku yaala dekedo badan oo ku habboon inaynu isticmaalo ayuu sheegay Mukanan Abraha oo hadal kiisasi wata ayaa sheegay in dekedaha ay hadda qorsheynayaan inay badiyaan isticmaalkooda ay ka mid yihiin Jabuuti, Suudaan, Soomaaliland, Kenya iyo Eritrea ilaa iyo hadda dekedaha aanu heshiiska la saxiixannay waxaa ka mid ah Jabuuti, Suudaan, Soomaaliland, Kenya, Eritrea ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen isaga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Mukanan Abraha ayaa sidoo kale xusay inay lahaayeen tartanka degdegaha ayna doorbidayaan inay isticmaalaan dekedo badan si ay u helaan qiimo jaban hadalka kasoo yeeray Abraha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Itoobiya ay horay u kala saxiixdeen heshiis dhigaya in Itoobiya ay maalgashato afar dekedooda ku yaala Soomaaliya inkasta oo aan si rasmi ah loo cayimin kuwa ay yihiin dekedahaasi dhanka kale xisbi siyaasadeed ka jira Puntland ayaa baaqdegdega waxay u direen madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo gudoomiyaha xisbiga hayaan ee heer federaal ahna musharax u taagan doorashada madaxtinimada soomaaliya cabdixabiib yaasiin warsame oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada qardho ee xarunta gobolka karkaar ayaa soo bandhigay mowqifka xisbiga hayaan uu ka qabo shirka dhusamareeb saddex gudoomiyaha cabdixabiib ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku faahfaahiyay warsaxaafadeed qodobaysana oo kasoo baxay xisbiga hayaan kaasi oo ku saabsan mowqifka xisbiga ee shirka dhusamareeb saddex iyo heshiiska ay ku gaadheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira dalka oo uu sheegay inay si weyn ka xisbi ahaan u taageersan yihiin warsaxaafadeedka xisbiga hayaan ayaa lagu cadeeyay in hannaanka doorashada Soomaaliya aynan cid gaar ah go'aamin karin iyada oo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Soomaaliland iyo saamilayda siyaasadda ee dalka sidoo kale xisbiga ayaa madaxweyne Farmaajo u soo jeediyay in uu si dhaqso ah u magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub isla markaasina la qabto shir weyn loo dhanyahay oo laga qayb geliyo dhammaan dowlad goboleedyada ka jira dalka saamilayda siyaasadda si heshiis midaysan looga gaaro hannaanka doorashada sanadka 2022 ilaa 2021.
dhanka kale dagaal dhimasho badan sababay ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Ugu yaraan 3 askari ayaa ku dhintay halka 8 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii iska hor imaada degmada Hoodan ee gobolka Banaadir uu ku dhaxmaray ciidamada ka wada tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii uu isfaham waa uu soo kala dhexgalay ciidamada military iyo kuwa booliska oo ku sugnaa agagaarka isbitaalka Digfeere ee magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Ciidanka military-ga ayaa lagu soo warramayaa in ay la socdeen gaari nooca dagaalka oo waxa uu isku dhacay yimid kadib markii booliska ku sugnaa barka darola oo ku taala halkaasi ay isku dayeen in ay sortaayaan ciidamadaasi. Kadib sidaasi ayay ku bilaabatay israsaasay dhexmartay labada dhinac. 3 askari ee iska hor imaadka ku geeriyootay ayaa lagu soo warramayaa in ay yihiin labada dhinac ee dirilaya, halka 8 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen oo isugu jira shacab iyo askartii isleynaysay. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama aysan soo bixin maamulka degmada Hoodan iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga, waxaana haatani xaaladdu ay tahay mid degan. Inta badan waxaa xaafadaha magaalada Muqdisho ka dhacay iska hor imaad iyo dhexmara ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana khasaaraha ugu badani uu soo gaadhaa dadka rayidka ee ku sugan magaalada Muqdisho ama goobaha iska hor imaadyadu ka dhacaan. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari iyo qoorqoor ayaa isaguna sameeyey magacaabis degdega, waxaana arrimahaasi ka hadlay wasiirka amniga ee maamulkaasi Axmed Macalli Fiqiy. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari iyo qoorqoor ayaa gelinkii dambe ee maanta magacaabay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee maamulka Galmudug. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne qoorqoor ayaa waxaa xilka guddoomiyaha maxkamadda sare loogu magacaabay inuu noqdo Cabdulaahi Maxamuud Gacalle. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in guddoomiye Cabdulaahi Gacalle lagu dhaariyay xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu 45 sano ee lasoo dhaafay uu ka mid ahaa xubnaha garsoorka dalka, sida uu sheegay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaa Galabta madaxweynaha Galmudug u magacaabay isla markaana lagu dhaariyay madaxtooyada Galmudug guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug Cabdulaahi Maxamuud Gacalle oo 45 sano ee lasoo dhaafay garsoorka dalka ka mid ahaa. Galmudug waxa uu bixisamay tiirkii 3aad ee hay-adaha dowladnimada oo baahi weyn loo qabay, ayuu sheegay Axmed Macalin Fiqiy.